أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت إن بأمة الصومالية المركز سؤال جوبتان بأمة مركلة تي إسلا ظاهر إسلا سؤال إسلا أبتدون أو إذن له في دون إكسن أنت كذب بحنا مجامر لويد عن دوغي أو إغاقو أي بل سي وحن دوني يا سيرو كوبان مدام إغاقو أي إنان وحير أمة الصومالية وسلو بيه isgaarsiiya dhammaantiinba barnaamijkan waxaan ugu horeysiinayaa dad badan oo ka caraysan bar arkay nin dabadhilif ah oo u adeega danashaya inkiray jinsiyadiisa caqiibadiisa iyo caqligiisuna ay tahay munaafaqad iyo inuu jinsiyadiisa inkiro asal ahaaneed soomaalinimada uu ka doorto inuu kukuuyo yahay oo aan caqli iyo garasho iyo dadnimo iyo damiirkiisu u yahay eygii la yidhi his qabo oo u dhaqan qof hadduu ay leeyahay kelmadaha aada looga maqlaahe waa his qabo. Marka ma dhegaysan markii hore lagii soo sheegay, haddaan arkay oo aan yar ka dhegaystay ninka hebel barra ducaale la yidhaahdo oo aan ugu bixiyey huuradii kukuyada rumaantii huuro waa laga cadaydaa afkana laguma badiyo in la sheegsheego oo waa layska soo kooba. Waxaan soo doonayaa keliya mahmaa xumida iyo dhaqan xumidiisa iyo shaqadiisa xun waa wax isleh badda sooma waa ninkii ku maamaayay intaa kukuya dhex tegay kukuya ismoodkii ama eygii ahuru kenyata siday tahay ninkii u jalay wey. Marka anigu ilo maaha inaan wax badan dib ugu noqono oo aan aada ugu sii tarax tagno, huuradana waa laga dasheegsheegeedanba afka u fiicnayn, dabadhilifku waa lamid waana dee intaasba waysku isaga. Marka anigu waxaan leeyahay keliya dabadhilif dhawaqadna tiri malaha dhicamee dabadhilif yow dhawaqadna tiri malaha dheeca maxajiya cirkaa ma geeya dabadhilif dhawaqadna tiri malaha dheecaamee dabadhilif dhawaqadna tiri malaha dheecaamuna mana dhibin wallaahiya uwanu dhulwaciyeye nama dhibin u dhawaqabu wanu dhulwaciyeye dhidarkuba dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino. Oo ogtihiin waa bakti, waxa uu ka shaqeeyaahi waa bakti, waayo waa dabadhilif oo adeega kukuyo. Marka shaqadiisu waa shaqo baktili wey, waa neef baktiyey dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalak waa lagu oga wana dhalankiisa dhansalaalaq inuu wuxuu dooro iskaga ciyo da waa lagu yaqaan dhansalaalaq waa lagu yaqaan waana dhalankiisa adiguna dhigisato waxisma dhaantaane adiguna dhigisato waxisma dhaantaane dheereerkaad ku fantiyo baarlamaan ka shaqeeya dheerarkaad ku fantiyo aadun sheegin dhumucdaada dhabaanku su-aalay kolkaad dhalatay wa gormaad gebigaa kuga timid who are you kumaa tahay maxaadse ka shaqaysaa maxaadse waa samaxay xigmadaada bal meel ii dhigo waa maxay shaqadaadu sow in aad ninku gumaysta u shaqaysa maa inan gumeydow intaa intaasaan u daynayaa balse waxaan raacinayaa wuxuu yidhi baa la yidhi unsi buu soo qaaday baa layidhi markaasuu yidhi islaam baa aan uunsan jirin baa mar uursato intiina hoostay iska gubtay ama ay waxaan marka dhamaqlayay oo aan dhegayga kusoo dhacay isagoo oo leh markiina meel aysan ka guban jirin bay ka gubatay oo macnaheedu yahay waa xubinta taranka halka uu isagu sheegaya halka horta waxaa u cad inuusan wax uunsadana weligii guursano dee kukuyadaas iyo baktigaas iyo tu aan uunsan iyo waxaas inay isaga ag joogaan warde maxaa uunsa iyo isu keena iyo meel saasa waa aqoontii. Intaa kadib laakiin waxaan leeyahay laba shay, midda ugu mahmaahay midaba mid bay ku haboon tahay balse waa hal baan ka dhigayaa.
haddii uu farmaajo uga jeeday iyo kayre aqoontiisa intaa hood daba dhilif iyo wadani da waxba isuma ogo isuana waa laba shaqay kala leeyihiin marka waxaan leeyahay kuwani weligoodii allahoodba waxay ka soo jeedaan guri taro talabaad lama yiraahdo reer hebel iyo qof hebel weligii ma taliye muxuu soo taran muxuu taray baa layihahda muxuu qabtay baa muhiima reer hebel weligood bay talin jireen iyo hebel weligii buu talin jiray macna ma samayso laakiin waxa macna sameeya waxa ay qabtaan ama qofku qabto ama qabiilku haddii xataa qabiil ka dhigto waxay qabtaan baa muhiima marka waxaan leeyahay wardaqoon baa tahay labadan nin dawaadan ogeynoo daba dhilif baad ka tahay waa dadkii ugu wax qabashada badnaa weya hadduu qabiil uga jeedo hadda ka hor ayaa naag dhilla ah oo guri u furan yahay baa su-aal la weydiiyey waxaa la yihi reer hebel ka waran waxay tiri reer hebel waa gob waxaa la yihi reer hebelna ka waran say tiri yaaba iska hela saa la yihi reer hebelna ka waran markaasi tiri waa layskama helo saa la yihi murusada ka waran markaasay tiri waa eyda aan ugu necbahay waa kuwaan dadka ugu necb sababtoo lacag ma keenaan jirka kama iibsadaan waxba kama iibsadaan waa nin lacag lahoo de waa guursadaayo gurigay soo dhaafi maayo ama aduu ama laba ama saddex uu guursanayo hadduu ninku qaayl uma jeeda war dhilaa dee ka tahay maxay tiri marka nin baa markaa dusha ani waxaan leeyahay marka dhillo ilan kuwani mogta isagaan naagtii ilan kumahomahay waxaan leeyahay dhillo maxay uunsi ka taqaan dhilla maxay murusade iyo mareexaan midoodna ka taqaanaa intaasna horta u deeraya hadduu ninku qabiil uga jeeda dhillo ilan waa waxaa uhuri kenyata halku siduu doore uu ka yeelayo halkuu doore u jeediye oo sanjigiisi iyo isirkiisi iyo soomaalinimiisi dhaafiyo dhilla kasii liitaan waxaan leeyahay dhilloy maxaad murusada iyo mareexaan midoodna ka taqaanaa dhillaad ka tahay ya wallaysan usoo dhawaanin dhillo uma soo dhawaadaan ha waa niman guursada oo guri dhaqda oo xalaal quuta oo xalaal ku dhaqma oo sharaf leh marka adiga iyo kuwaasi waxaan leeyahay keliya dhilloy maxaad murusada iyo mareexaan midoodna ka taqeen taataasaan u daynayaa iyadan waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka yidhaahdo nimankii meesha iskugu tegay ee tacsida iskugu tegay ee wada ooyayay ee meesha isugu yaa wada dabadhilifyada dalga badga diinga dumarga dan laydi wada dabadhilifka ee meesha isugu tagtay inaan kelmad ka yidhahdo waxa lagu sii tarax taga ma ahan oo sababtoo ah wax ay noo dhimi karaan umjito waa niman ooyin iskugu tegay tacsidii ku kaadishubkii axmed qabi waxaan leeyahay oohintii ee meesha isku wixii ka dhacay ee oohintii iskugu tegeen iyo kukaadishubkii muxuu axmed qabi waxaan leeyahay xigmadday kasoo baxdaan dii sheegaya iyada in cabdishakuur ole muqdisha xamar dagaal ka dhacaya iyo dagaal sukeeyaan keenaya iyo waxa lamida ka foojignin waana ognahay waxay lasoo diray war keygii horena ku duubayo keygii horead ka dhigaysan kartaan sababaha ay ahayeen ku noqon maayo xasan sheekh maxamuud iyo shariifka iyo wixii de wasaqad iyo dhaba meesha wixii iyo af walinjo iyo wixii meesha laga jeediya waxaan leeyahay isu geeyo odaybaa islaan qabi nimanku ayaga islaama ku maamaayo islaantaasu waxma markay uuraysataba waa dhicisaa waxma dhasho haddana waa dhicisaa haddana waa dhicisaa haddana waa dhicisaa waana rabshad badan tahayo ninkuna wuxuu ku habaalaya bahal la yihaha dubnad odayga qabaahina dubnad buu ku waalaya dubnad buu ciyaaraa odaygii waa habeenkii dambe riyooday isagoo jiifo barbar jiifa marka dhibaatu ku qaba horta maxay tahay waa dhibaato maanta waa xagataa wejigay ka xagataa garabkay ka xagataa wariya xagad kusoo daahday waa dhaqanka nimankeeni leeyihiin hadda ee iiga muuqday faladeginkii siyaasadda iyo shariifmoogii badda meel ay aaday iyo dumargad iyo ninkii dumarka iibsaday iyo wixii iiga muuqday guud ahaan af walinjo iyo wixii iiga muuqday baan idiin sheegaya habartani waa habaaran tahay ninku maalin walba nin weyno un cidiyi ku taalo waa waxaan hadda ay dowladda siday u cadaysanayaan oo kalete qararaf ninkii baa habeenki dambe waa dhiban yahay markay uur u yaalataba waa dhicisaa wax nool mar dhasho waa ku dhibtooyey waa sida aysan meesha waa joogi jireen ilaa waxba kaba aysan dhalina waa broses soo socday yihahdeen waana wixii eedaday looga dhali waay habeenkii dambeetuu seexday markaasuu riyooday iyadoona marka maxay kula dirirtaa
marka dubna walaalaynaaga ma adeeyo dubnad, dubnadan kuma qanahay yiraa dubnadii na walaal dubnad baan kuma qanahay, na walaal dubnad baan kuma qanahay. Markaasay marka dabta dubnadaana baan lacay maad soo saaxatay maad soo saaxatay qarr fujiga caayta garbahay ka xagtaa habeenkii dambuu xarooday iyadoo cidaysanaysa. Markaas uu lagaha ka xiray gacmahana ka xigay sariirtii uu saaray. Markaas uu halkaagaas chief habaar kugu dhacay waa sida hadda kuwan looga soo xiray meel walba boomka iyo dhici iyo badgadnimadii iyo dalgadnimadii iyo diingadnimadii iyo dumargadnimadii inay u wada sujuudaan sawaaxili iyo jigjiga waa xor xorreyn oo baahna iyo da waxaad ku taqaanaan wixii bay doonay gacmaha iyo lagu kaxiray su sariirtii saaray si iyo fadhi meeshaada hanaxagana habaar kugu dhacay habartii waxay marka habeen oo uduga socdo riyooday bay ogeyd marka isagoo dagaalamaya aragto oo qaflad marka dubnadaana odayga ku waashay isaguna mar walba ku qay markaas waxay ka maqashay jala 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 isagoo le markaas dara waxay maqashaa waxaa maqashaa qaflad marka waxay istiri waa meesha ugu dambaysa ee odaygan wax loogu dhiman kara gacmana waa ka celinta cadaysan karto cadiyihii ma ka jariyo ma aqaano horta gacmaha waa ka xiriya lugaana waa ka xiriya sariirtay kor saaran tahay halkiiba durjuc leedahay waxoogaa waana buureed markaasay istiri allay leh ninkan waxa iska dhay markaasay tiri jala oo haddana jala oo qaflad oo haddana jala wariya oo haddana qaflad oo waxay rabtaa moogta iyadu waxay isleedahay aad odayga waxu dhintid marka waxaa idin leeyahay waxaa idin kaga soo hartay oohin iyo habartaa gacmaha iyo lugaha ka xiran dabadhilifyow dalgadyow badgadyow diingadyow dumargadyow ma oogi meel badi jirtow iyo uu adeegaha danaashayo arrinkiina waxay taagan tahay habartii jala oo haddana jala tiriyo kusoo gabangabaysay qaflad marka waxaad dhimi kartaanba intaasa dalkana soomaali baa iska leh dalkana waa dal soomaaliyeed dadkeeduna waa heegan badna ma dhiibi kartaan dowladna sooma dhisi kartaan axmed qabina wax uma tari kartaan waxaad iskugu tagteenna waa baroor iyo tacsi meel taalla intaad qaban kartaan baana intaas ahay dowlad baana la dhisi doonaa buu aale ka dhismi doonta ilaahay hadduu yiraahdo adeegaha aada u adeegaysaan imaaraadka iyo kenyana wallaahi billaahi tallaahi inta gabari naga nooshahay inaan dalkeenna lala wareegayn dowladnimo nala dhigayn waa ilaashanaynaa af walenjo haddii laydinkeeda leeyahay dani balbalaar haddii laydinka leeyahay xasan dumargad faladeganka siyaasadda cabdishakuur in cabdishakuur soo hoyaad haddii laydinkeeda leeyahay shariif moogi meelay jirtaba iyo dilfoole ninka dilfaha lahaayo inta qabyaaladda kusoo ciyaarsiino cirkaa geynay aynu ka dhignay maaragtay madaxweyne gaarsiinay bijoole haddaad huud iyo caam isu keentaan wallaahi billaahi tallaahi baadan dalka iyo dalka soomaaliyeed dagaal gelin karana waan iska kiindhicinaynaa ciddayda raacdo ahna waa duqsi aan buufin doono iskana dhicin doono intaasaan idin leeyahay haydinso ku qanca waxaana idin leeyahay karti rag iyo dadnimo waa tan daba dhilifrima inuu kugu tagtay iyo taalkiinuna waa jala oo haddana jala iyo qaflad bay idinkaga soo gabangabowday waxaan leeyahay intiina idin dhaafin dadka reer muqdishona waxaan leeyahay difaacda dadnimadiina dadka soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay difaacda qarannimadiina jiritaankiina horu socodkiina dowladnimo awood leh inaad gaartaan hore u dhaqaaqa dadka soomaaliyeedow isgarabsada waxaana idinkaa iska leh idinkoo is-ogol baa wada leh isdiidanaantiinay doonayaan iyo inay qabyaalada idinka kala qaadaan cuqaashana waxaan leeyahay iyo madax dhaqameedka hawshii aada lahayd in soo ceshada idinkoon u daynaynina nimankan danleyda ah waa inaad soo ceshataan wixii aada ummadda soomaaliyeed ka ahaydeen masiirkiinii magaciinii iyo shaqadiinii waa inaad dib usoo ceshataan waayo waxaa maanta idin jilayaahi waa dalgadyo wada badgadya diingadyo ah dumarkii qaarkii iibsaday baa doonaya in ay idin matalaan oo qabiilka lagu matalo dumargadnimo fataalnimo in lagu matalo dib usoo ceshada dalka ha la ilaaliyo dowladnimo ha la ilaaliyo midnimada ha la ilaaliyo horusocodka ha la ilaaliyo hana layska ilaaliyo oo iska dhiciya oo adeegyada imaaraadkood ogtihiin halkuu idin wado iyo badda kenya oo ay isleedahay isku dir dowlad la-aanha ka dhacdo dabeetana waxay dib ugu dhigaysa weeye caawan ka soo waramay ku noqon maayo oo dibbaad u dhigaysan kartaa
وحي برنامج كان برنامج كوري عنده يوتيوب كان أقول تذكرته ظاهر صعدال يوتيوب كيسة يوتيوب كيسة أنا أقول تذكرته فيسبوك أنا أتكسر قادم كرتو هذي كده أون كرتو فيسبوك جيجا سلو كرتو بيج كان إما كان كذا كده أون كرتو واحد دي بلوجو دي جيو أي قعد سنة يعني دي بقولك تان وإن كونفليكت ده ذي نلاقى أبور الدولة أنا هالكاس كان على والله يا وسوق هذي مركز كل علان ده بديتنا دولة دفاع ده وحوايو ده العول بقوله جوجل استنى ما كي نمن ودنيين حق جرها طالك كذا شيء وانا بدي ينور اللي يرادو سما مركران وجد كده وهالك وجد بليهن اه ويسدلو دونان وأديك سر الدبار اللي فيها ضدك هيسكت دران قبائل هلا يسدلو مظهر هذه أنا أقول بلعب دونا كو تاسيد دوني أنا مظهر هذه مقالة ما بتشيل أقول بلعب أنت نمن كان قبيلة يعني وضدك هيسكت دران تبى تنحب هذه بلعبته وقبائل كم مقدشر دق النفط يسكت عن دول الدفاع يوه تبى قلي فهولين وأدي جدا أنا هالشيء إيه والله أنا كاين لا لا سكوت من جرو خيمي من هرجيس كيمي من كسماي كيمي تاسا انت كواسا دوني انا اي مقالة ذا مقدشو دي بلوغة قحو اسلا مركزنا موها مقالة ذا مقدشو اللي هو ليه كما هو ده تدك غير بري واد مقلي سيقول حكا صوبحي تطالي سيوليهين وحي ممنوعين ان واحد دولد بدلا ليره ده ايجرا المانتر داني بالبالار واد مقلي سيقول حكا ماشي كالعاي شعب كشيء ما نمن كدن ليد أهم شيء يبدي هرو يمسدي كوا بدي صن تخش شوي 2016 هذا شركة دي إنجليزك يبدي الصومالي يا واحد ضد كان لعينة يا مانت كانسر كدري كان مغذي ومن علي مهدي إلى مانت ساسر اللي وش شوي حسن شغل محمود أبو دبي أو والله هي شريف ما أسوي نوع حس حاجة با واسك الربا سوق واسك الربا وح الله لا ذل فوري وأني كان صوص عيار سنين ما شكري وح الله وح هذا نكرة يقو وجرى ذل اللي دي لعبت الوقي بيه ما أنت لا بقول مليار الوقي بشي ما أنت قال ذل اللي هذا كسمايو كواس واي قيب صدين ذل الدولية ذا يقرط هذا يالوين تا يفرنفركا يوح الله لا وح الحمام ما أنت ما شيء لعبتها كقيب صدين لكن عليها كبؤة إلهي إذن كيس لكن ياد كقا هذي سين دالك عنا قالي دبنو دعمي نو بدينا ناسي داكو يران ميسو لي جينونا إنو دحل أذن كا وذي نقبتو مقفياشا مقفيالو نقن مينو مليبانا ياشا لقو الليباني تذكر هرم وقدشو والله بالله تالله وحايدي كسو وجهن وحوين هذا دور هيسين هذا الحينه واحد دب وهذا كان يعطسنا يسوع إن أب إن الله قدوه وحي أمسين إيجي أمارات كوتا طبعا اللي في هذا أنا وأنا منو أديكسن وحي أمسين إن قبائل سكوكي اللي فكروا تبى ترى الدولة دولة اللي أنا هالك عكر بعضه أو الدولة دي يضطكو استيلان تبى ترى ماشى هسي أي دولة دم ودني جا أي حد شركة إيه ماشى كبحضه تبتنا أي بدل النقطة مت أي عيار سينكران أيه أي ساس أي نقطة دولة دفاع دفاع تلوي سو ما يدان كلامه عند الله جلنا يو هرنا وايد نكون شقي هدر وايد نكون سو على يدك الله هول جلنا يو إيش قدر رد رأي إمارات كيني قدر سلك لا ما مول جبرات وأبد لين يوسف مال لين ما شعبك نمن كوه جامية ولا جهة قدوي لونتاس بلاي أو نعدي وعارن شيطان إيوه هدي له كورن يي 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 واحد شجانت ليه شجانت شعب كشيء ما يو وانا نمن كوه جامية مصبي حي إيوه تاني بالبلار كمديهم هل ما ديبانو هذا كوه كشرة برمان كا أو مشارد قاتا إيوه كوه هوري أو يي وحي كوا ذي جنشرين عقتي رئيس الوزراء يوم الحوين على الأوكرانية بسنشري ماشي أي كم حذي ده بتنا الدولة دان يبصري قرش بدل ما جري وكرسي كان يبصري يوسو يبصري ضد كي يضل كسر عليهم يبصران وأيه وكعشان كفاية إذا
waa laba, kuwa hore iyo kuwa dambaba, xil ma dhibaano. Mas-uuliyiintii xukuumaddii hore iyo kuwa la casiray, kuwii hore ee badgalyada iyo diingalyada iyo dumargalyada la soo shaqeeyey oo meesha ka baxay oo mas-uuliyiintii ku sheegii berigii dudumadii gumaysiga ee gabre uu u talinayay kuwii uu maamuli jiray oo meesha ka baxay iyo kuwa hadda dowladdana casishay oo uu ka mid yahay kii muxuu ahaa baba ahaa ii sheega magaciisi juxa iyo wixii lamida waxaasoo kale kuwa ah oo muqdisho qaar joogaan qaarna goboleedood joogaan in laydin adeegsado sida idin kala dil lahaayeen salaan sala dhammaantii boola afar aqoonyahanna ku sheegiyo tanagiyo maran ah ama ay ku jiraan wixii lagu soo shubtay oo gaalada kusoo shubato dalkana lagu duminayay diintana looga baxayay sida kuwii lahaa oo kaleeto muxuu ahaaye ii sheeg diinta islaamka in la iska xukumo maxaad ku qabtaa I would say no waa wixii lagu soo shubay ma aha dad maankoodu wax fakero laakiin waa wax wax lagu shuban karo for example aqoonyahanka adduunku waxbuu soo kordhiyaa weligiin ma aragteen aqoonyahan soomaaliyeed wax soo kordhiyay baaskiil lugtii irbad boorso iyo furaha lagu weligiin ma aragteen waxay soo kordhiyaan may waa lagu soo shubtaa waxay lagu soo shubanaa dhibaatada dalka iyo dadkan islaamka ah iyo dowlad iyo dalkan dadkan islaamka iyo dalkan barwaaqada sidii lagu dhibaatayn lahaa ayuu cadow ka fikiraa marka cadowgooday u shaqo tagaan oo wax soo bara kadibna dib bay ugu shubaan bay ugu dhibaatayn waa wixii lagu soo shubay dee waa sidii loo adeejiyay waa adeeg adeeg baa lagu soo shubaa adeeggaasay ugu adeegaan gumaysiga iyo dadka soomaaliyeed cidda dhibaataynaysa gaaladaas aqoonyahanno ku sheegyada noocaasa baa la doonayaa in loo adeegsado si dadka laysugu diro kenyana ay meesha isugu faa'iido imaaraadkuna uu saas uga faa'iido dadka soomaaliyeed u hago oo uu dowlad la-aantiisa sida ugu maamulo jiray ugu maamulo dadumada gumaysiga in la galo ururo shaydaan baa kamid ah oo ay kamid yihiin sida ur waxaa yaa doortay ururada bulshada aada maqlaysaa ururada bulshada aada maqlaysaan dan laydii baa iska leh waxaan la yaabanahay kuwii xoogaha meel iskugu tagooba waxay isku dayayaan inay dowladdan musuqmaasuq wax uga qaataan inay xoog wax uga qaataan kasoo qaad maxay ahayd kuwii la odhan jiray maxay ahayd kalamaan kalamaan afar reer baadiyaha isu imanaysa waxay isku dayayaan in dowladdu soo boodboodata maxuu ninka dhihi jiray daacashaydaan wuxuu yihi daacashaydaan wuxuu yidhi dabayshu geedaha uma ciyaar siiso uma loolosho dabayshu geedaha uma loolosho inay ciyaar siiso soo boodbooda iska hadli maaye keena keena lacagta haddii kale waa algeeya ama waa joojinaya hadal kuwa siinayay buu la hadlaya ama waa joojinaya hadalka soo badiya lacagta isbara u tala marka waxaan leeyahay kuwa lagu shubto ururo shaydaanyadu ururadan lagu leeyay ururka bulshada goormaan ururo bulsho dooran goormaan heritage anagu dooran yaa ilaahay baradi ku dhaashay afar walba meesha ay iskugu tagto sida hadda kuwaas maaragtay kalamaan oo kaleto waa dowladdu haddaysan na siinan waa wada jawaasiis haddaadan na siinina waxaan rabaa in xoog dowladda wax looga qaado waa canshuurta si dadka soomaaliyeed loo ururinayo markii la arkay ugu horeysay dowlad musuqmaasuq la dirirta maalin dhoweed wixii soo baxay ninkii hanti dhowrka qaranka waa ka hadli doonaa iyo bayli iyo jawaabahoodii siday ugala quman oo ilaahay ogyahan uga jawaabi doonaa dalka anagaa iska leh waxa yaalana anaa iska leh wuxuu waa dalkaygii dadkuna waa dadkaygii dhaqaalihiisuna waa dhaqaalihiygii waxaan ogahay inay waxaan lahaanshaygiiyeen marka cid aan ugu aabo yeelayo walaa bayle walaa wasiir kale walaa muxuu hanti dhowr qaran cid aan ugu aabo yeelo ma jiro waayo waxaan ogahay inaan waxaanay waxaygiiyihiin nimankana ay shaqaale yihiin hadba sida ay u muuqataan nooga hadli doonaa haddii la yidhahdo qof walbana waxaan laystaa wuxoog insha allahu tacaala kuwa sheeganaya waxaa la howlgelin doonaa iyagana xisbiya ku sheeg ah waayo xisbiya ku sheeg waxaan u leeyahay ma jiro xisbiya noo tirsan oo aan leenahay oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan tirale ilaa boqol
mana kana lakin wa in diwan gashin yiin wa in lay diwan gelinta shaati sinta kaliya ma wa in tirada aan leenay la yagan xisbiga ku sheegiyo baayagaan loo adeejin doonaa dadka Soomaalida isku diraan magaalada Muqdisho laga dhigo mudaharaad iyo conflict dhaco si baba iyo dowlad la'aan meesha uga dhacdo ayna ugu suurto gasho ujeedka imaaraadka iyo danta Kenya. Ayaa adeegsan doonaan oo la isku dayaya taageerayaal aan garasho dheerayn mangaab ah oo qabyaaladu caqligooduba yahay qabiil qabyaalad hebel waa kugu qabiil magafihii ma liibaanii lagu liibaanay in loo adeejiyo muxuu ahaa qalqalgelinta magaalada iyo dowladnimada waxayna ka mid ahayd hadalladii faradeganka siyaasadda iyo dameer bijool san lama lix meediyaha in loo adeegsado dadka sida la isku diri lahaa dowladda la isku diri lahaa iyo dadka looga been sheegi lahaa emotional dadka maadaama ay emotion waxay aaminsan yihiin imaaraadka iyo kenya in dadka soomaalidu aysan wadaniyiin ahayn in ay qabyaaladaysan yihiin qabyaalad iyo wadanina waa wax aada u kala fog marka in sidaa laisku diri karo sidaa isku dilayeen dhiiggooda sidaa lagu heli karo oo burburkooda sidaa lagu heli karo oo dowlad la-aantooda sidaa lagu heli karo oo islayntooda iyo dhiig kalacdo iyo aakhira iyo adduunya la-aantoodu in si sahlan lagu heli karo oo aysan wadaniyiin ahayn maadaama ay qabyaaladaystayaal yihiin in ay mar dhowba nimankaas curan karaan loo adeegsanayo ee dabadhalifyada ah in loo mariyo meediyaha iyo tv-yo magaalada Muqdisho ku yaala oo arrintaas ka howlgala yaa loogu yeeraya in xaflada la qabto isla markaasina xafladaha la qabanayo warbaahinta loogu yeero warbaahin ku sheegan Soomaalidu leedahay dabeetana halkaa inta tv-yada loogu yeero halkaa dhaleecayn loogu soo gudbiyo loogu soo gudbiyo yaa kusoo gudbinaya ninka yimid Hargeysa oo u loobin garaynaya in xamar waad ogtihiin Hargeysa magaalada Hargeysa ilaaha daan ka mid ah aan bay ilaahda Hargeysa waxaa looga ducaystaa ilaahu xamar ay ku dumi ilaahu xamar ay ku dumi waayo waxaa jira marka kuwa aan kuwaasi waxay wax ku helaan waa ayo waa dad ashkhaas ah oo dadka halkaasi degan ama beesha dhexe ku haysta wax la yiraahdo qabiil hebel anagu ah go'i karna inta kalena xoog boorama xoogan ku muuqan karnaa laascaanood xoog baan ku muuqan karnaa cayn saasa waxaana anaga iskala laga dhadhiciyey inkastoo maanta dee fashalantayo kala baxday imika oo xaqiiqda ay timid niman canshuurta hooyooyinka dumarka laga qaado yaanyada iibiya oo xamar jooga oo aan xishoon oo aan dhaqan lahayn aan diin lahayn oo kitaab jaamaca gacanta saaray midnimada dalkan iyo dadkan aan ka shaqaynaynaa kitaab ku maray oo aan ka been sheegay kitaabki aan diin lahayn dhaqan lahayn soomaalinimo lahayn aragti fog lahayn kana loo bengareynaya baarlamaanka Muqdisho ku yaala ee ummadda soomaaliyeed la iyagu canshuurta iyo dadka qaadanaya u loo bengareeya in dalkani burburo dowladdani meesha ka baxdo waxa la yiraahdo Soomaaliland la helo iyo kala go baa iyagana kamid a waxaa halkaa loogu talagalay wuxuu hadday soomaalinimada iyo dowladnimada iyo wadanka wax ka hor imeyna yiraahdaan waa buuriyaan yiraahdaan marka buuriyooyinka noocaas ayagoo adeegsanaya inay dalka dumiyaan dhibaateen waradaad dal waxu qabanaysaan ama waqooyi waxu qabanaysaan muuse biixigan badi iyo berigii iibsaday wax ka qabta intaasaan lahayn intaa waxaa dheer in meediyaha looga yeero dadka dadka noocaas in looga yeero wax aqoonyaha la yiraahdo oo taragedi in looga yeero iyo dadka isku dira isla markaasna waxaa la sameynayaa waxaa la soo qabanayaa 4-3 isku jaha u guura oo dood marka la qabanayo waxaa la soo qabtaa
labad dhinac. Dhinacan oo wata ka soo qaad dan layda oo kaleeto, iyo kuwa u jawaabaya oo dan layda ka soo horjeeda oo dowladnimada difaacaya oo dadka difaacaya oo dalka difaacaya. Yacni ka soo qaad dowlad iyo wax mucaarad aad u bixiseen, mucaarad mabalihinba, sababtoo aad dowlad la xisbiyo ku kala qaaday wax malihin. Mucaarad iyo muxaafid, markii muxaafid la helaa mucaarad la helaa, oo markii aan helno mucaaradka meel baa looga dhacay. Dowlad hab qabiil ah lagu soo xulay, saa wax lagu qaybsaday, lana doonayo in aan uga gudubno one vote one person ba meesha joogta heshiis ra-iisul wasaare uu qabiil yahay, hawiye madaxweynuhu qabiil yahay, daarood aqalka baarlamaanka uu yahay qabiil raan weyn, kan haddii lay ku run yahay aqalka odayaashu ama maxuu aqalka sare odayaashu uu yahay isaaq, sidaasoo kaleeto ama dir dhinaca doonta u dhow. Yacni noocaas oo heshiis qabaa'il ahba meesha loo yaallo oo maynaan gaarin mucaarid iyo muxaafid, waase halkaan u socona. Laakiin dad badanoon fahamsanayn oo uun iska maqlay wax la yidhaahdo dimuqraadi iyo wax la yidhaahdo mucaarid, waxaasaa iskala qayliya oo aan aqoon la-aani maaragtay waalalah iska hadal waa la yidhi aadna dheh dadka noocaas. Marka waxaan leeyahay kuwa mucaaradka sheeganaya oo meelaha iyo kuwa kaleeto dowladda la socda oo meelaha la ysugu yaraa, laakiin hadda waxaa rabaa oo ay doonayaan imaaraadka iyo kenya soo alifeen oo nimankan lagu soo adeeji doona maanta kisbaayo iskugu tagay, si ay dadka iskugu diraan in media loo adeegsado, TV-ga in lasoo fariisiyo, dood hal dhinac ah oo saddex labo isku dhinaca taasaan leh. Marka waa wax laga xumaado reeli, arrintaas aad baan uga, laakiin yay wax ka qaadi karaan, waxba way ka waxba ka qaadi. Dad yahow dalkeena difaacda, odayaasha, dhalinyarada wadaniyiinta ah, culimo oo diinka, waxaan kula talinayaa in ay dalka difaacdaan, dadnimadooda difaacdaan, sharafka difaacdaan, u istaagaan iyo dumarkeena waxtarka ee qiimaha leh. Intaa markaan ugu gudbo, wasaaradda amniga ama hay-adaha amniga oo dhan waa in ay u istaagaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga cadowuhu soo dirsaday ee dalka kula nool ee isku midabka ay yihiin. Al-shabaab keliya maahan, kuwa ka daran baa lasoo wadaa oo cadowga dibaddu soo dirsaday oo dalkan burburinaya, dadkan baabi'inaya, loona adeegsaday in dowlad la-aan la dhaxlo, dalkana la wareego. Maantay idinkugu dhowdahay iska dhicaya wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, kenya waxa ay hadba dib ugu dhigayso maxkamaddii u codsanaysaahi, waxay ku nasiibsanaysaa in dalkan ay burburo dowlad la-aanta intuu ka noqonayo, nimankani inay ka hor wareegaan wadaniyiinta mintidka, taasay doonayaan. Dhalinyari uu istaagaa maalintii bay taagan tahay oo wallaahiya, come on guys, khayraadii rajeynaya ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga keno waa cirku kalaye oo aan caadna lahayn warkan caashaqayey warkan caashaqayey laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah. Khayr baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin jeclahay. Inta garashadeedii ay saaxiga tahay ee soomaalida ah ee og inay kan leeyihiin kuwa qabyaaladdu ee calamo giirgiiran siisay ee aaminsan in sheekhoodu uu yahay Anderson Cooper, magaaladooduna ay tahay, iskuulkooduna uu yahay Abaarso, iyo alla wuxuu nacay iyo iskuulka makhaaniyadda, na waxaan leeyahay allaha soo hanuuniyo, wadada allaha kusoo celiyo, kuwa dabadhilifyada u hilinayana waxaan leeyahay dabadhilif wax loo hiliya maaha. Kahara ummadda soomaaliyeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska dhiciya doqonta.